وبعد جوكتان كسر دواده ورباهين ساوثن ميديا كوربريشن وركدك دقاء حالة حرة الجنرال جوردن أيان إيجي دونا يقولي بماركي سمعني أرنتي قبرني أطلع الشيخ عبد العزيز الجبي لبعض سمعلات أيان إيجي دونا دي إلى هيو كرالمو حرة الجنرال جوردن سراكيل فربضنا إمارة ده كودن تي سراكيل كلو الصومالية ويكون انتنسداد اكتهين باركس سراكيش امارات كدمتين وافر اللاي هده افر كلنا وراوعيه قرابة وحاكو جرا داد كدمتين سراكيل كوكو سرعية امارات كوقابل سن صومالية محمد مبارك وقايب سماها باركس جيس معني قارد افريكا اما باريق افريكا قف بسيد ويقانو سكنوا وأوردن تي كي ماليد إمارات الصومالية وقابل سنة سراكي شاسي وأيبهن وعكرتو مركز ماش أسكو جريودي معلمين وأفريكان أه وإمارات كو أي كان سدين هو صار عيد مضو مركز معني تومبر كوسيناي إمارات كا إمارات الصومالية وحوجوجي عيد مو أفريكان أه يأجنبي كله أو على وشود وشقيستيالا dadka aan ay ka warheynin waxyaabo badan oo qarsoon ayaa soo baxay imaaraadku markii arintan ay dhacday waxay dabaabad iyagoo wata iyo ciidamo ka amar qaadanaya iyaga dhistay qasab ay ku galeen xerada general gordon ayay galeen xeradaasi marka ay galeenna waxa weey rasaas ayay guuyeen meel walba sidoo kale hadda aan idin la hadlayno dadka muqdisho jooga ay uma beenin karaan isgoysyada magaalada muqdisho ciidamada imaaraadka ayaa xirtay imaaraadku wuxuu la soo baxay awood markaysay ka duwan awoodii hore oo awl markaysay dawladda Soomaaliya ayaan arki jirnay ee taliyaha bilayska iyo saraakiisha un baan arkay laakiin tonight waxaan haynaa in ciidamada Soomaaliya maanta xamar ugu awooda badan imaaraad u leeyahay iyaga ayaa meel walba xirtay rasaasay fureen dabaabada ay la soo baxeen qubkooda ay la soo baxeen marka dalka farmaajo markuu joogay Soomaaliba haysatay laakiin maanta xamarta hawiye anaga ale kunu kale ay dhahay ilaahayeen hata Soomaali gacanta waxba ugu ma jiro hawiyeena gacanta waxba ugu ma jiro hadda aan kula hadlayo ma jiro qof nuxsan kara macnaa isgoysyada ay joogan imaaraadka ciidamadiisu ilaa iyagu ay fasaxaan ma ahayn madaxweynaha Soomaaliya مدن حسن شيخ محمود يطليها بلايس كصومالية صلو معني اسم تعالى ضعي بوقع شهادة كجوجان والله وعيد اللي جي ماشي سراكيل فربضان الصومالي أنا ويكون دنتين ويكون بابين انت سو حسيدة انت سي وحسيدة مرح إن ciidamo horle oo imaaraad ku rabo inuu ka soo dajiyo afrikaan ah awl idinku waxaad ogeydeen arbis kaliya ha isbitaalada uu yimaado soo kuma dhin digfer ayuu hadda yimaaday ha sulub iyo markaysay xasan sheekh maxmuud feeriya yaani adinku waxaad ogeydeen ciidamo arbis ah soomaa ama uganda ha noqdaano ama ethiopia ama markaysay burundi waxaad sad ogeydeen iyo kenya ciidamo dalabta admisna aan hoos joogin oo banaanka ka ah ayaa imaaraadka uu ku soo wada Soomaaliya una ka aasaasay ogow marka dalka Soomaalida gacanta ugu ma jiro dadka haweeyay imaarkaysa macnaheedu dawladdeena lama ash wax laga ma sheegi karo sida lama yeeli karo dhahayayna haweeyaha xataa gacanta ugu ma jiro horaan waxaan idin kuu sheegnay xasan sheekh maxmuud hadii tala haweeyaha xataa uu lagu maamuli lahaa tala abgal hadduu lagu maamuli lahaa waxba naga fiigi lahaa laakiin xasan sheekh maxmuud tala abgal xataa lagu ma dhiqaayaan ku dhaha waayo abgal taladiisu soomaali oo dhan ma hoojinayso waxbay ka reebi lahayd soomaalida sidaasaan mar walba aan dhihi jirnay marka sidaasi aanu dhihi jirnay dadku waxay dhihi jireen iyo qabyaaladaysta tahay xumaana ku jirta macni qaran dumis baa tahay sidaasay aniga i dhihi jireen لكن عوضا هويانا مرقاتب ويهي صومالينا مرقاتب ويهي فيلا صوماليا يعني وحي لغا صوبحا او معني وضد اللبر افري اجان
الصومالي عاوة قاعدة كما هيسو مركب دلك إلا لو ريقي سيستم كمعني اللي بربرنا أيو إذا مضى للاينا أيو بحيو أبنها طوي عدادين بيلا الصومالي مركب وحان ربا إنا معني أقلو الشيخ عبد العزيز الشيخ عبد العزيز وأبيه دلين قبدي اللي قبيلول عبد العزيز شيقة مدحوينها الصومالي هو أولا كل معال سيدان إذين شايد دم الجديد هو أولا كل معال شيخ عبد العزيز وحالقوي رشيقة وبدقيسو بقول يقطع كنا دولار بانك سينينا وحي حدا أرنت ماشي أي جوكتان كوشي غانيك أي كسور لمات بقول يقطع كنا دولار أيام فرتك عسارينا أقول أنت قرين هو الله ديساي هداي بقول كنا دولار عن إذين شايد سوما حدا بقول يقطع كنا دولار بينهن بقول يقطع كنا دولار قعنت على عسارية سديت الكل وحني بايا شركة هرمود أيام سينيسا نينجوجا تضباطن كنا دولة فدرال الصومالية أيها كسينيسا بقول يكتك عسكون ديو وقالو قرنا أقوانت والورد سايا بفهم إيسا أرنتان مردن بها كهدلين وحي قيلنا يها قيليانو وحي بوقا يها بوقانو قا جا نابا وحي دا يها نهانو قبضا ديو مردشي نين قنع صدي آيات هاي نين هانتيلا آيات هاي أنتي ده دوي كوب بتبعد إيسا لقو ما دعايو لقو ما تابنا أيو بارك إيسا لقو ما ضيع أيو من شرف لا تهي إذا عدم به إيمان ضدم به سويري عدالة ضدم به ربع حدهن جبرنا يدي ضدم لما دوجا يحدهن جبرنا هرك دوج سنين تا وقدم بين تا جبرنا وين لدوجا جبرنا دوج بارك إيسا آسف أفكر قبصه وهي قيلنا هي قيلنا علماء الصوماليين حسن شيء وحير أنا أتجي waxaan dhahay laga mahadli karo arintan waa isku afgaranay markaysa adigana adaan noo dhiman diyadaada qaado ganacsigaaga qaran ku noqdo naftaada nabad gasho markaysa daarabta gabar yar ku aroos lacagta daarabta markaysa sida arabta diyal sheekadan inay dhamaataan rabnaa baa lagu yiri sheekh abdul aziz markaysa intaas la yiri wiilkana waxa la yiri bari wixii ka dambeeya dalka waa laga dhoofinaya waa wiilku wax gubay oo u dhashay beesha Saleeban oo la yiraahdo Sayid Cali Macalin Daud Qobey oo gabadha macnahe luul uurka u lahayd ee gubay bari wixii ka dambeeya isla cawada ayaa la bilaabay safarkiisi in loo soo jaro ticket iyo macnahe barnaamijyada dhoofka waxa loo wada wadanka Uganda laba wadan baa la isku wada hadaan ku sheegay wadan la yiraahdo Uganda aya lagu daweynaa baa leeyahay meeshaas la dajin ama wadan kale ani wadan kale ma haya laakiin Uganda waan haya laba wadan ayaa macni la isku wada marka cawada laga bilaabo waxay dhahayn saacadaha soo aadan wiilkana waxa rabnaa inaan dibadda u dirno caafimaad markaysa dibadda uu ku noolaado meesha lagu daweeyo bari wa ayanti ahad Soomaali ahad isniin wixii ka dambeeya in markaysa macnaheedu dibadda loo qaado wiilka isagaaba macnaheedu bukaan ah in la daweeyo dalkana markaysa macnaheedu uu ka nasto uu ka reesto qofka meeshii markaysa dibaato ay ka soo gaadho uu ka haajira wixii leeyahay Nabi Maxamed Nabi Maxamed meeshii lagu dhibay uu isaga tagay Alayhi Salaatu Wa Salaam marka yaani ninkii waxay ka dhigaayaan Nabi Maxamed oo kale yaani Nabi Maxamed ma waxa uu dhibay mise macnaheedu waa la dhibay ma Nabi Maxamed baa dad gubay النبي محمد بقى إسلامتي سيقوبي سبحان الله النبي محمد بقى ماركسي عدالة ديدي وحي كليين نبي قم ماشي لو قد بي ويسكتكي مركسي دا سيدرات دي مسكين كان أو حبط للين معني ماشي لو قد بي وإن لقى كحايا ولقى مارك هذه النوع عاس ولقى مارك فيري وحي ليين والله الصومالي عدالة ويكرمات إنا للفيري النبي محمد meeshii lagu dhibay waa uu ka tagay oo ka haajiray fahmaysaa salaam aleykum aleykum salaam akhi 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 ma sha Allah haji ma sha Allah haji haji ha okay kidimek sibo Nabi Muhammad xiliyi odagii u sheegay moqti Nabi Muhammad meeshii lagu dhibay uu isaga tagay oo ka haajiray hada ma fahmaysaa marka miskiinkan oo hadda dhaawacan oo la gubay isagana maadaama macnaheedu gurigiisa lagu dhibay
وكنا لان كروي يعني وينو كهجرة وينو كنصتا وينو دبدع ها مصر إمارة لدك على مارونتا مفهم إيسا سا سيدهين مركز شاك عبد العسيس محويري مركز أنا هذا يوحان قدعي وضيق عدادس كلا ساري بقولكي بالساقاشة وحي أبدا تاينو أبدا عضب أرين تاني وحويري ولا ليالو وحبا إذن كمدي دني وحبا هي إلا مفلا صوماليا لقو حايا موت حدو واد ديدي ويرادو marka la qaado inta u dhaxeysa hadii la kharijiyo gowrn miina loo dhiga la dhaw markuu ka dago gaariga way dhig kara nimankan sheekhi gurigiisan ku sinay kadib guriga intuu san gelin shabaab aad dilay maxaa dhahay adiga you can say nothing waxaan dhig kartid bas wuxuu yiri walaalayaal waan ogolahay laakiin tala yara ii dhiman tala ii laaban ogow talan leeyahay dad ay ugu xiriira nimba hooyo caynaay moqtay ninka hooyada caynaayo hooyada ilaahay karaameeyo hooyo caymale hooyada allah karaameeyo hooyo caymale waxaan rabaa wuxuu leeyahay aniga tala ii laaban waa idin ka yeelo taas in ma arkayse la dhameeyo gabadhiin inaan duugno ma arkayse isniinta adey axadda isniinta ugu dambeeyeen meelahaasi diyadana waa idin ka macni ogolaaday laakiin dada wax ila leh talba jira waxaan u baahanahay in janis la isiyo talada yar ee laaban inaan soo dhameysto horta sheekh abdul aziz sidii lagu diray baabuur bullet proof ah oo nooc place ah ayaa lagu keenay isla noocaas lagu qaaday life intaana soo gelin daqiiqada ka hor ayaa waxa la geeyay weeliye meel ay dhahan hotel weeliye marka lagu simay oo madaxtooyada ay qaaday weeliye ay geysay ma weeliya laga sii qaaday gurigiisa loo diray maxay kula taadeen waxaa lagu yiri $100,000 qaado $100,000 rabna inaan ku siino $100,000 qaado gurina waa lagu dhisi $100,000 hormood ba ku siinaysa $70,000 waxaa ku siinaysa markayse macnahe villa somalia intaas ma qaadatay intaas markaa gacanta ku dhigtid adiga gabadh ma dhalino shib wixii qaylinaya soomaali ha qayliso qabiil ha qayliyo cid ma iman kartaa male wixii qaylinaya qayliyaan adiga kaliya afkaaga noo qabso culimana ma hadlayso shalaan la hadalnay soomaan okay naftaadana waa badbaadaysaa ganacsada tahay hantidaada way ku badbaadaysaa cid ku taabanaysa male haddaad diidid hantidaadana ma arkaysid naftaadana way maqan tahay gabadhaadana way maqnaanaysaa sidaasaa lagu dhahay hadda ma fahmaysaa way horta arrinta meeshaasay ku dhamaatay waxaana loogu daray wiilka laga bilaabay beritole dalka waa laga saaraya warkaan hadda meel ku qoro wiilka wax gubay maalmaha soo aadan haddaad maqli weydaan inkastoo laga gaabsan doono dalka waa laga saaray dibadduu jiray haddaad maqli weydaan waxaan ku sheegay waa been